gabar saalixada oo salafkii kamid ahayd waxay ninkeeda ku tidhi ninkeedii markuu subaxdii meharadii iyo kasbigiibuu u baxo uu sii socday markaabay ka daba hadashay war maad baxday haa waan baxay buu ku yidhi markaabay tidhi dhegayso fariin baan kuu sheegaya ittaqi allaha fiina bay ku tidhi ilaahay nagaga cabso alla nagaga baq aniyo ilmahayagaas aniyo caruurtadaas gaajada adduunka waan u sabraynaa laakiin naarta aakhira u sabri kari mayne luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi firso hooyo mu'minad saalixad murabbiyad ka fikiraysa mustaqbalka ubadkeega waayo hadduu ninkaagu aad tiraadiduun lacaguu noo keen lacaguun keen meeshaad doontaba ka keenoo lacaguun keen haddaad tidhaahdo oo lacagtaasi isagana dariiqay ka soo gashaba uu aabba yeeli waayo wixii hortiisaba soo maraba hafyowga uu soo siiyo uu adigii ku siiyo ilmahaaga siiyo reerkaasi waxay noqonayaan aqalkaasi awalan macsiya ka soo bilaabmaysa macsiyo laanno risiq kasbi xaaraana hadduu aqalka soo galo ubadkii iyo reerkao dhan waxaa ka bilaabmaya gurigaa macsiya ka bilaabmaysa iyo tuqyaan iyo gaalnimo risiqa xalaashu daacaddu ayuu qofka u kiciyaa daacadda ayuu dhalaa daacadda iyo barakadu nolosha geliyaa risiqa xaaraan ubadka iyo reerka ku soo galaana baa la yidhi dadka macsiyadu ku dhirigeliya macsiyadu ku kiciya ilaahay ka baq bay ku tidhi aniyo ubadkaygaas maarki gaajada adduunka waanu sabraynaa waanu adkaysan karaynaa waa maalmo yar laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne luqmad xaaraana aqalka haiga soo gelin bay ku tidhi ilaahay ka baqo innakana maanta dee xaalkeenu halkuu maraya waad iska ogtihin ii sheegi maayo dumar haweenka gabdho saalixaad oo wan wanaagsan oo ilaahay ku xidhan oo muminaadana way jiraan oo masaajidda wallaahi intay yimaadaan ama culimmada ay lasoo xiriiraan ragga culimmada weydiinayo oo ku leh ninkaygii ma tukadee maxaan ka yeelaa ubadkaygii ma tukadaana maxaan ka yeelaa ninkaygii masaajidda ma imanaya maxaan ka yeelaa gabdho dareenkaa qaba way jiraan laakiin maanta inteenna badan maanta xagga khayrka waa ku yarnahoo xagga sharkaan u badannahay maanta marka ilaahay hanu soo noqono ha toobad keenno cikrima radia allaahu canhu islaamnimada inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa walaa waa xaaskiisa cumar bnu khataab radia allaahu canhu diinta islaamka inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa walaashii faatimata bintu khataab maka markii la joogay cumar seefta intuu soo qaatay buu yidhi maanta aniyo muxamed weeyaan ama muxamed baa magaalada maka joogi ama aniga unbaa joogi isagoo dariiqa kusii socday nebiga calayhi isalatu wasalaam meeshii uu joogay sacad ibn abi waqaas baa ka hor yimid oo ku yidhi yaa cumar xaggeed u socotaa wuxuu yidhi muxamed baan u socdaa buu yidhi ima aniga ima isaga buu yidhi maanta maxaad ka rabtaa muxamed dee diin buu noola yimid aanu garanayn buu yidhi ilaahyadeedii buu naga ceebeeyey aabbayaasheedii dhintan ahlanaar buu ku sheegay cuqaladeediina sufahaa buu ka soo qaaday labadii wada dhalatay uu madaxa isku geliyey maxamed balaayuu nala dhex yimid maanta ama isaga ima aniga ama waa aniga ama waa isaga adduunka ka baxaya wuxuu yidhi maxamed waxaad ka doonayso waa gardarre buu yidhi maxamed tol iyo reer buu ka dhashee waxaad maxamed ka doonaysid aqalka walaasha inuu yaalla ma ogtahay buu ku yidhi diinta maxamed uu la yimiday sawta aqalka walaasha dhex taalla maa buu ku yidhi sacad ibn abi waqaas markaa uu islaamay islaamnimada isagu uu qarsanaya uu cabsanayaa nebigana cumar ka jeedi buu isleeyahayo bal akhafu dararayn cumar ha ku noqdo seedigii uu ka xesho saciide iyo walaashiina uu naxariisanaya xaggan u jeedi buu leeyay balaayadan socota oo nebiga ka jeedi deedna markaasuu uu soo kala wareegay aqalkiibuu soo galay markaa walaashii dibadda intuu soo socday buu maqlay markaa qur'aankii oo la akhrinayo khabaab saxaabi la oran jiray radia allaahu canhu ayaa markaa u yimiday oo qur'aanka ayuu barayay zawjka faatima zawjkeeda iyo iyadaba khabaab baa markaa qur'aanka baraayay oo suuratu taahaa awaa'ilkeega intay soo degtay oo lagu soo qoray harig ayuu maaragtaana ku dul akhrinayay u macnaynayay mar alli markay faaduma maqashay walaalkeed cumar oo soo socda ayay aada u naxday cumarna nin adag buu ahaa nin adag oo aad iyo aad u adag oo aan waxba la marin karin buu ahaa deedna markaabay qariisay isagiiyo meel bay ku qarisay iyadiyo ninkeegiina way soo dhaweeyeen oo way fadhiisiyeen cumar baa ku yidhi hunuhunaada nagu maqlaaya waa maxay buu yidhi waxba ma jiraan bay ku tiri maxaa jira isqabooji waxbaad maqlee sheegay buuhi aqalka waxbaa soo galee oo maxaa soo geli lahaa aqalka diinu muxamed baa aqalkaad ku haysaan ood qarinaysaan faadumay sheeg oo warqadaad waxaad akhriyaysana ii dhiib
markaasuu doonay inuu ka qaado maaragtaan qurqadii harigii uu ku qornaa maaragtaan qur'aanku way ka buuday marka way kala buuday iyaduna deedna markaas seedigii buu dharbaaxa ku dhiftay walaashii buu dharbaaxa intuu ku dhiftay dhulka ula dhacday markaabay ku tiri war waxaad doonta samee bay ku tiri ani iyo sawjkeyguba waan islaamnay ku tiri qur'aankan ilaahayna kuu dhiibi maynna bay tiri waayo nin najaasaa tahay najaas imaa soo meydho imaa soo weysayso labadaa midunbaan qur-aanka ilaahay kugu dhiibaynaaye waxaale waxaad samayn karta samee diinta islaamka ee moxamed uu noola yimidayna waa xaq tuwaan ka noqonayna maaha bay ku tiri cumar waagaa ku baryay markaas sayidigii dhulkuu la dhacay walaashii dhulkuu ku dhiftay isagiina madaxa iyuu qabsaday markaasuu ilay diinta tacabbaa u galeen dadkani moogtahay walaashii uu dharbaaxay sayidigii laabtuu kaga fadhiistay ilaahay caza wajalla markaa qalbigii cumar baa ilaahay jilciyey wuxuu ii dhiibahan akhriya soo weyse qaado uu soo weyse qaatay markaasay u dhiibtay cumar nin reer magaalo wax akhriya buu ahaa marka horeba deedna markuu akhriya taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkirata liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wassamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa lahu maa fi lsamaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahuma wamaa taxta athara ilaa aakhir alaayaat markuu cumar akhriyey ayuu yidhi ayna muxamed muxamed ii geeyey buu dhi calayhi salaatu wasalaam qur-aankii ilaahay markuu akhriyeyba qalbigiisii baa jilcay aabay muxamed halkuu joogaa ii geeya khabaaboo markaa la qarinayey oo macalinkii markaa faatuma iyo zawjkeeda qur-aanka berayay ahaa ayaa sariirta ka soo hoos baxoo yidhi abshir buu yidhi yaa cumar xalaytoole nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa labadeedaa dhagood ku maqlaaya isagoo ducaynaya oo laba cumar midkood ilaahu diintan ku cisee buu nebigu lahaa cumar binu khataab iyo camar binu hishaam camar binu hishaam waa abi jahl weeyaan cumar binu khataabna waa cumar alfaaruuq weeyaan ilaahu labadaa cumar waa laba nin oo quraysh ugu geesinimo badnayd bay ahaayeen laana diinta shaksi geesiya shaksi sakhiya oo qaniya ayaa diintan wax u qaban kara walaalayaal ilaahu labadaa cumar midkood diinta ku cisee buu nebigu yidhi ducadii adeeg ugu dhacday bashaar isaguu ka yidhi gacanta intuu soo qabtay buu u keenay nebiga sal allahu alayhi wasalam uu farxay rasuulkeennu cumar walaashii uu waxbuu yeelay laakiin qalbigiisii baa ilaahay furay qalbigii baa ilaahay u furay naxariistii markaasaa xamza nebiga u galo yidhi cumar baa soo socdo seefna wata markaabuu nebigu yidhi iisoo geliya aniga inaguna bannaanka ku hadha markaasaa loo geliyey nebiga sal allahu alayhi wasalam uu ku booday nebigu halkaasuu cumar qabtay markaabuu ku yidhi aslim yaa cumar aslim yaa ibna khataab allaahuma ahdihi waxaa la yidhi dacwad iyo ducuu nebigu iskugu daray war ina khataabo islaam buu nebigu yidhi waxa uuna yidhi ilaahu cumar ibnu khataab qalbigiisa ad ahaye soo jeedi markaabu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu annaka rasuulullah isla markiiba cumar wuxuu yidhi muslimiinta markay maqleen cumar waa shahaadanaya takbiir bay ku dhifteen markaabu yidhi yaa rasuul allah xaq ma ku taagannahay mise kuma taagnin waan ku taagannahay ayaguna baatil ma ku taagan yihiin quraysh mise kuma taagnin way ku taagan yihiin xaqa la qarin maayo maanta wixii ka dambeeya bannaanka usoo saar buu ka yidhi cizigii islaamkaa bilaabmay yaana u sababa haweeney faatimata bintu khataab radi allahu canha maalintuu cumar islaamay islaamkii cizi baa u korodhay maalintuu cumar khilaafada islaamka u qabtayna diintii islaamka adduunka ku fido cadaaladiiba adduunka oo dhan gaadhay dowrkaasay dumarku diinta ka soo qaateen dowr cajiiba diinta ku leedihiin ogaada saa darteed guryaheenna yaan diinta ku baranaynaa guryaha dhexdoodaan u badkeena diinta ku baraynaa gurigaaga adoo joogaa la rabaa ilaahay inaad xidhiir fiican la yeelato jiil fiican inay soo baxaan waxa u sababa waa haweenkoo inoo hagaaga jiilalka soo socda inay naga xumaadaan ay lumaan waxa u sababa waa hadday haweenku inaga xumaan inaga lumaan mixwarka dhanba wuxuu ku wareegayaa waa haweenka laana ilmuhu inta badan ma aabuu la joogaa mise hooyada hooya hooyuu cilo qalinayaa ilmuhu inta badan hagaaga aad hagaagtaan bulshada oo dhan baa hagaagi bay ka dhigan tahay haweenku banaanta ama xumaanta haweenku ay naga xumaadaan waxay ka dhigantaha bulshadii oo dhan baa inaga xumaatay ogaado inaga lumaysa saa darteed baa waxay yidhahdaan ducaaddu hal nin oo weliya ma gabadh mu'minadoo ilaahay cilaaqo la leh kun ninoo awliye ka fadli badan tahay kun ninoo awliye ka fadli badan tahay kun gabadh mufsidadoo faasidada oo bannaanka u baxdayna kun nin ayay ka fasaad badan tahay baa la yidhi
sidaa darteed guriga adoo jooga la rabaa inaad diintaada baratid, ilmahaagana diinta ku tarbiyadaysid. Faatimata bintu Muxamed radi allaahu canha aabaheed Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa waalid u ahaa. Yaa ka sharaf badan gabadhaas! maalintay dhimanaysayna dumarkii reer Madiine korkooda taagnaa waxay kula dardaarantay korkeeda taagnaa sariir baa meydka lagu qaadayaa. Markaa sariirta bannaanka loo saaro, meydka dhaqdhaqaaqiisa ayaa maaragtaane la arkayaa. Waxay ku tidhi meydkayga raggu inay arkaan ma rabiye, tala keena bay ku tidhi meydkaygaad ku qarin lahaydeen. Hadda waa bacda mowtihaa bay ku leedahay, yaanan meydkayga dhaqdhaqaaqiisa la arkin. innagana maanta haweenkeennii waxa suuqyada fadhiya ee wax iibinaya waa gabdhaheennii. waa la yaabay. dee nacashkan unbaa naqaana annagu, ee qofka la dul saarayo isagoo dhaqdhaqaaqayana la arkayo, nacashka lama naqaano. Asmaa bintu Cumays radiallahu canha, zawjadii Jacfar ibn Abi Taalib, oo Ardulxabasha markaa hijradii ka soo noqotay, oo Ardulxabasha ku soo aragtay naxashkan qofka sariirta lagu dhex ridaya maradana lagu dul xidhaya ku soo aragtay, ayaa tilmaamto tiri nacash caynkaasaan ku soo arkay Ardulxabasha. Markaabay tiri Caliyay nimadayda iigu sheega, kaasoo kale aniga ha la ii sameeyo, ha la ii diyaariye. bal fiirso kii baa loo sameeyey. Cali iyo Xasan iyo Xuseyn zawjkeedii iyo nimadeedii iyakaa maydhay. Cali baa maydhay Faatima, oo nimadeedaa maydhay, iyakaa qaadoo laxashka ku dhex riday, iyakaa marada ku dul xidhay, kolkaasay bannaanka ula soo baxeen iyadoo meelna ka muuqan. markaasay dumarkii reer Madiina u ducayn jireen, oran jireen Faatuma, ilaahay qabriga ha u nuuriyo, adduunka dusheediina wayna asturan ahlalbeytka nebigu, nebi Maxamed reerkiisu sida gabdhuhu loo asturan ee loo asturan wayna bareen, ayaa annagoo dhinsanna meydkayga way noo qarisay, tiri Faatuma. innagana maanta gabdhaheenni maanta ka warrama, innagu maanta intiinan khayrka dhegaysanaysa, intii diinta iyo khayrka iyo diinta jeclayd ee diinta danaynaysay baa tihiin, laakiin maanta gabdhaheenni ka warrama, maanta gabdhaheenni muslimaadka ahaa. marka Allah inoo dambi dhaafo, Allah inoo dambi dhaafo, Allah ina hanuuniyo. waa zamankuna uu adag yahay, fitantuna way badatay, laakiin ilaahay hanu soo noqona bas makhraj. fitanta waxaa lagaga baxayaa keliya waa maxay? inaan diinteenna usoo noqono, oo diinteenna aqaladeenna ku dhex baranno, oo zawjkeennana guriga dhexdiisa ku raali gelino, oon awlaadeennana diin ku tarbiyadayno. asmaa bintu yaziid bay ahayd gabadhii saalixada ahayd. ininteedii markay dhistay ay gelbinaysay hoynaysay ku tidhi dardaarankaba dambaysaan ku siin bay ku tidhi dhegayso, cushkii aad ku jirtay waad ka baxday. cushku waa aqalka buulka. curfi waxay lahaayeen dadkaasi gabadhu ilaa 9 jir 8 jir ay ka gaadhayso ragga waa iska dhexdhexso soconaysay, laakiin 9 sano markay gabadhu madaxa la gasho, xagga dambey hooyadeedii aabaheed ka fadhiisanaysay ma soo baxayn. marka 6 sano ama 7 sano qiyaastii waxaa laga yaabaa gabadhu inay hooyadii aabba gadaashooda fadhido uun ay dibadda usoo bixinba. hadday bannaanka usoo baxaysana iyadoo jilbaab sidato aabaheed gacanta hayo, ama walaalkeed gacanta hayo, ama adeerkeed aabba la dhashay uu gacanta hayo, ama abti hooye la dhashay uu gacanta hayo, unbay soo baxaysaa bas. markay habeenkii gabadha la hoynayay ku tidhi cushkii aad ku jirtay waad ka baxday ku tidhi, aqalkaad caawa tegaysidna gogasha dusheeda waxaad ugu tegi doontaa shaqsi aanad hore u arkin, dhul u noqo, samu isaguna kuu noqoni, hooyo u noqo, aabboo kaleu kuu noqoni, walaashii oo kale u noqo, walaalkaayoo kaleu kuu noqoni. indhihiisa ilaali, oo dhegtiisa ilaali, oo sankiisa ilaali. markaa bay ku tiri saddexdoodana waan fahmay saddexda dambe ay macne. indhihiisa ilaali bay ku tiriyo markuu kuu imanayo adoo qurux badan ha ku yimaado farxaansan. dhegtiisa ilaali bay ku tiriyo hadal xun ninkaaga weligaa ha maqashiin. sankiisa ilaali bay ku tiriyo adoo udgoonu mar walba ninkaagu ha kuusoo hoyday ku tiri. jaamacad gurigaa jaamacada, gurigaa jaamacada. asmaa binti abi bakar
عبد الله بن الزبير رضي الله عنهم مركي لغو سو دولو حجاج كو سو دولي ايه كتري دعني وعانقوك ايه كالب ايه كتري مانتا كل ما عانقو دي عيدا سيديت كن او نمبا كو سو دوشي بالليدي او كو سو سعطا ودقال لوحو براد حدية توليسو وعبد الله بن الزبير بن عوام اسمانا وينا ابي بكر ويان ذات النطاقين مالنتا ابي بكر ينبي كو قدك اي كجرين وقبر ديو ادي جيسي نبي ابو بكر عمتد او كيني سي ويان جيسيت شجاعة مركز اي كتر دعني وعانقوك بي كتر هو يو اي كالا بي كتر هان كلام وعانقو دي حجاج سو كوكوما سو دولين ها هادا الدين هادا الدوية دون اي سنة اسكو ديب دي دين تاد ايبسو لكن آخر وحاكو شاقا يا نبي محمد يا ابي بكر يا عمر باتي واناك سنة اتكا سو جيد دي اركي ميسد بي كتر اوغو بي توال خسارتي هادا الدين ودقال لميسد بي كتر الجهاد كا كدمو هانا سو نقوم بي كتر نبار سو جيدين مرحبا مركب اسكود جسال ليدي وحي كدرنت درك هوستيس وحو غشد برو مركب اي كوتير برتنا هوستا كا غشت ما هي تاهي وحو يدي اني ايغوغويا ما كبقيا بود حداي ادلان وعيدا سيديت كنا وحي او سو دولي انت كرايا وان دغالمي مركان دعانا وحان اسلاهيين كو غوغوينيني هويدا ميدكاغا هاغارتان اسلاهي بود مركب اي تر نافغا مر حدين لا غوروو حري كسيبستو ناف قد انت ميسا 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 هالكا وحي ترفولي نبا كامو قطيس كسار بي كتر ودقال كقل سود اود دقال لما يسيدي ديو طبان مالموت بو هالكا كود انتا ليلي سود اود دقال لما يكلي اسماء بنت ابي بكر تدو حي سوى سارين تاريخ دو اي كي ابتس دي اهاي فمركا إن شاء الله ينكون هنددالنا أو قريهين الدين هنكو عمرنا أو أولادنا قرآن كهنبرنا أو دعوته هنكشغينا أو جماعة دادنا أو إيمانيا هنستقبالنا إن شاء الله سو ديار منهن إن شاء الله الله هنوافع هذا وبالله توفيق صلى الله على سيدنا محمد بشارو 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 هدي سف الله قال جري برشد القرآن ك حتى واحد كبر نيسا قرآن ك يو علوم تشريع هذا أديك أوجو قريه يو كوب هذا شقوق دوسيه أونلاين كا برشاد القرآن الكريم يشريع على الإسلام كا دروسه وسيدة تحرها أوديو وحكمي ذا برشاد القرآن الكريم كا يه جادة ولم تشريع على الإسلام كا تربية ذا أولاد ذا يلو قد عربي كا هذا بس خورست واعي سعطاء الله مروقا وفي فاهمنا كل حليب من برد الشاشة ذكاء مطلع هم ذين دوسيه أونلاين كا برشاد القرآن الكريم كا يعلم تشريع على دار الهجرة